بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد إلى يا مهاد إسكاله رنهانتي ما أنت وحين شوقنا مساجد على الجدود أو مال ما هندم بق تذكر لو قاعد وصل الله أبتي نمانك أرجع حسا ده أنا أوها مال استراتيجي أه أو أي قاعد وقولوا مال سنين مدة هندم بق مدة طبعا سنة كبر إن شاء الله طبعا سنة ماشي يقولوا مال سنين عدو run ahaanti horeen waa ugu sheegney waana u digney cadawga argagixisada ah dhigmiiratada ah waxaan u sheegney inaysan u babac dhigi karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan ka hor iman karin ay hor istaagi karin gumaca iyo xabada iyo seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed alxamdulillaah maanta waxa ku suganahay saldhigii hortiisa magaalada masajid Cali Gaduud sida uu wada jeedaan waa dhamaantiin wada arkaysaan meeshaan waa meeshii saldhiga beenta ay ku sameysteen ay ummada wax banaanka taagan hadda aragtaan waa gaadiid fara badan waa meesha ku soo istaajiyeen si ay ugu qaadaan zakawaad beenada alxamdulillaah maanta meeshaan waxa si wada jir ah ugu howlgalay oo cagta mariyay oo burburiyay ciidamada kumandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee gorgor iyo danab oo si wada jir ah ugu howlgalay masaajid Cali Gaduud run ahaantii sida wad ogsoon tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ka go'an cadawgan naxariista aan lahayn oo argagixisada ah inay mar walba burburiyaan oo ay la diriraan maanta shabaab waxay ka maraysaa oo ay taagan tahay ducadooda masirtii mooye iyo kalka badbaado Ilaahay oo naga dhig laakiin horeyna waa ugu sheegnay inaysan marnaba kumandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farahooda aysan ka baxsan karin haddii aad meel walba tagtaanna fariinteen hore waa idin soo gudbinay haddana mar kale idinku dareynaa waa idin daba soconaa weli waa idinku daba jirnaa anagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaheena iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba waayo kaliya mid waa inaa shabaab nin la jiraa noqotay oo shabaab aad tahay ninka kale soo haran waa nin shabaab iska dhicinaa inuu yahay labadaas waxaan ka ahayn mid u dhexeeya ma jiro maantan anaga waxaan naga go'an oo naftiina aan qaranka aan ugu deeqnay oo meeshaan u taaganahay oo har iyo habeen u dagaalamayna si cadawgan argagixisada ah aan ugu qaban ummada Soomaaliyeed sida wad ogsoontiin maalin walba waxay qarxiyaan hooyo Soomaaliyeed caruur Soomaaliyeed aabo Soomaaliyeed waxaa maqlaysa hal maalin la waxaa dhimatay hooyo iyo cunugeeda hooyo iyo wiilkeeda hooyo iyo cunugeeda dad naxariis lehu intaas ma samayn lahayn dadkaanu nimankaanu wax naxariis ee ma lahan oo aanan ahayn in la iska dhiciyo naxariis ma lahan oo aanan ahayn in la baabi'iyo war nimanku hadday niman wax iska dhicin kara yihiin oo niman tabar leh yihiin maanta markay kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo hor istaageen ayay xabad la hor imaan lahaayeen waa niman tabar aan lahayn waa niman qalbada ka dhintay waa niman dulliyiin ah waa niman calooshood u shaqeystayaal ah waa argagixiso asxaan aanan xabad ahayn oo qorigaas caaradiisa aanan ahayn oo ay leeyihiin ma jirto ilaahayna wuxuu nagu guuleeyay oo mar walba nala garab taagan yahay anagu xaq u dirir ah inaan cadawgaas mar walba aan ka guuleysano cadawgaasu waxa naga go'an haddii ay quraansho noqdaan xataa ay dhulka hoostiisa galaan inaan quraanjo ka daba noqono si aan ugu saarno waa injir in la baabi'iyo oo la buufiyo mooyaane asxaan kale ma lahan haddana ogaada wax tabar ah ay leeyihiin ma lahan oo aanan ahayn inay shacabka ku dhumaalaystaan war maanta ninkii wax isku haayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duurku la joogaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed banaanku la joogaa ninkii argagixisa oo tabar leh car waa ka yahay soo hor istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma lihidin tabar ciidanka iskaga dhicisaan ma lihidin tabar aad ku soo hor istaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantase waxa naga go'an ciribtirkiina iyo dhabarjarkiina ilaahay haduu ku idmaayo horeyna waa ugu dignay war shabaabow soo idimaanin sheegin inaad ka carartaan seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shabaabow soo idimaanin sheegin inaadan u babac dhigi karin oo aadan hor istaagin karin xabada gumaca ka soo baxaysa kumandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa diideen waa dhageysan weyseen balse maanta gahari weyse way ku haysataa maraysaa nin soo joog lagu hayn Soomaali waxay dhahan soo jiifa laga helaa tabartiina idin ciishay awoodiina idin ciishay waxaad qaban kartaan malaha waxba iskama dhicin kartaan masaajid Cali Gaduudna maanta waa xur deegaamada kale ee ku xiga ilaa shabeelada dhexe ilaa hiiran isku xirana waxaa rajaynaynaa haddii aanay kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gorgor iyo danab si wada jira inaan ugu howlgalno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ka go'on xoreynta dib u xoreynta iyo nadiifinta deegaamada gobolada Soomaaliyeed meel walbo ay Soomaali joogtaan waxa mas'uuliyad naga saaran inaan amnigeeda ka shaqeyno shabaab oo markala aan fariin idin direynaa hadda ka horna waa idin sheegay inaan idinka daba hareynin haddana weli waa idin daba joogaa oo qof idinka haraaya ma ihi soo waxa garateen ma ahan shaqadeena wadana waajibaadkeena gudineena waajibaadkeena markaan gudineena
idinka qiimeyn idinkaga masugeyno naxariis idinkaga masugeyno shabaab oo wax naga dhaxeeya waxay yihiin xabad shabaab oo wax naga dhaxeeya waxay yihiin xabad maantana waxaan joognaa Cali Gaduud waa ku shaaxabeyna waa ku kafeeyeyna meel walba aad degantihiin inta idinka saarno idinka qabsano aan saan xoogga dalka Soomaaliya u xireynaa shacabkan waxa u sameeynaa dib u dejin wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.